السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن وناكسن إذا الأهانتي بدأ وضي الملك سوء دون ذكر جوكتان كنشو اللي هذا برنامج كعاو يعول وإنت بدنا تكدى وطن تي في الصومالي كيبل وكل هاي استوديو يسمى قال هذا من يابولس قبل كمان صوت أدول كمريكان كا يسيدو كلي وحنا قدى وطن صومالي تي في أوف من صوتا برنامج كان أيان مرتكل الدون كو قابل الله وأنا كوري صنع وحيا بكل الدون هذا بمانتي برنامج كعاو يعول وحا مرتئي وقا دوقة مقالة بوصاصو إنجنير ياسين مريع محمود أو يسوقو بوغشوكو جوغة مقالة منيابولوس إقبال كا من صوتي إضال كمريكنكا وان هالك يقوب بذيهن قرب جوكتو صومالي دا دوقة مقالة أيا وحا ويمي صحيح تاريخي أو أي لغو متاني أما لغو ولالي مقالوينكا منيابولوس إيا بوصاصو مانتا أيو نوغا ورمي سيدي وحو دعين إيا سيدة واركي ياسين كسو لغو صومالي كيبل إيا صومالي تيف أف من صوت بسم الله الرحمن الرحيم وكله هاي صومالي كيبل يان تي في اوف مينيسوتا ادي اد بانو مهد علينيا ورباهينتا صومالي كيبل قابكا يو اوغا قيب كشي حفلتي متانينتا مغالدا بوساسو يو مينيابوليس سيدا شكتي عويل هالكم وحانو يمي وحانكو يمي بوغشو غابان او سفر رسمي او انا هالكن كهلي عصمات رسمي ان كهلي ما يرد مقالة مينيابوليس تاسو سدد بيش عن كسو تجارونك مينيابوليس وحن كجرني أفر مال موضوع شقاء وان كوجد جرني برامج كي شقاء وان هلكنون نمي لبيه توان كي بيشو قدام يسوي وان هلكن كوسعي نهشيس كي تاريخي جها مركي أجهرس مقالة صوماليات لما تعرضه مقالة كطلع ذلك مريكان كا جرهان مقالة مينيابوليس هي مقالة بوساسو runtii waa waxa heshiis aad taariikh u ah wax weyn ku soo kordhin doona horumarka iyo heegsiga ee 5 sano ay soo socota ee magaalada Boosaaso heegsanayso waana waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo ee bulshadii ka soo shaqeysay gaar ahaan mudane Cabdi Warsame oo City Council-ka degmada Lixaad ee magaalada Minneapolis ah oo runtii dadaal dheer geliyay ee isaga iyo Cabdi Qudus oo dadaal aad u dheer galiyay in ay riyadaas inay rumowdo ee maantana ay maanta mataqanay mirheedi guraneyno oo markii ugu horeysay ee deeq ee gaarsiiso magaalada Minneapolis ee taay magaalada Boosaaso laba gaari oo dabdamisa gaari crime lab iyo gaadi iyo qalab kale oo agab mataqanay security iyo mid kale haatan loo raray magaalada Boosaaso insha Allah ta'ala rajaynayno inuu dhawaan gaaro dalkii taasuna ay ka mid tahay mirhi iyo metqanay heemiladii muddo la heegsanayay Boosaaso iyo Minneapolis mataanayntooda laga dhaxlay waa tahay in Yasiin dad badan waxay is weydiinayaan mataanayn marka la dhaho waa laba walaal oo kale magaalo ku taala dalka Soomaaliya iyo magaalo ku taala dalka Mareykanka Minneapolis ayaa la mataanayay macnaha ku jira labada magaalo maxay kala faa'iideysanayaan ama ay ku mataanogeen macnaha ku jira wuxuu yahay magaalo labada magaalo wax badan bay kala faa'iideysanayaan magaalada Boosaaso waxa ku taala geeska Afrika meesha ugu dambeysa waxa maxay tahay waa gobol khayraad leh waxa ku teedan bad ugu dheer waxa ku dhaqan ganacsato Soomaaliyeed oo dhaqaale haysta waa magaalo runtii maaha magaalo emergency ku jirta waa magaalo horumar ka socdo wax weyn ka faa'iide karta magaalada Minneapolis oo maxay tahay haddii aan lahayd dhanka waxbarashada caafimaadka iyo haddii aan lahayd adeegyada kale ee casriga ah ee ka jira caalamka intaba wax weyn bay magaalada Boosaaso ka faa'iidi kartaa dadka reer Minneapolisna wax weyn baan ku soo kordhin karnaa anaga ruuxadayadu maxay tahay maadaama jaaliyad Soomaaliyeed oo tiro badan ay ku nooshahay magaaladan habeenkii dhaweynna adarkiisay maalinkii dhaweynba sidii looga soo qayb galay barnaamijkii taariikhiga ahaa ee calankii Soomaaliya calankii Mareykanka ciidanku qaadeen la is dhinac dhigay emotionkii dadka Soomaaliyeed markaas meesha joogay sidoo isu bedelay dareemaysay wax badan la jacayl ay u qaadi doonaan magaalada Minneapolis maadaama magaalada lamida kamida magaalooyinka Soomaaliya oo bulshada Soomaaliyeed dhan dhameystirtay isuna keentay ay la mataan tahay waxaan qabaa inay niyad sami iyo wax ugu soo kordhinayso waa tahay waa markii kugu horeysay aan u malaynayay aatimaado Minneapolis sida aan filayo dadka reer Minneapolis waxay leeyihiin ganacsato siyaasiyiin culimo kulay waa isaragteen waxyaabaha ugu badan oo aad ka wada hadasheen Yasiin maxaa ka mid ah waa dhab waa markii ugu horeysay imaado Mareykanka gaar ahaan Minneapolis waxaan la kulmay ganacsato Soomaaliyeed oo ku dhaqan gaar ahaan ganacsato reer Puntland aqoonyahan badan
waxaan ka qaatay sawir runtii aad ii farax galiyay Soomaali badan farax gelinaya oo ma taqaanay samaha jacel runtii waxaan la kulmay dad Soomaaliyeed oo tayo leh kana dhex muuqda bulshada ay ku dhex nool yihiin aad haatan tusaaleen ayayna ku filan yihiin Cabdi Warsame iyo Ilhaan oo hadda ah gabar Soomaaliyeed oo soo baxday oo maxay tahay state representative-ka ku soo baxday runtii waxay ka dhigan tahay qaybti waxbarashada oo ma taqaanay Siyaad Cali iyo hospitaalada oo soo maray qaybta security-ga oo soo maray meel kasta aan soo maro waxaan kula kulmay dhalinyarada Soomaaliyeed oo waxbaratay oo la jaanqaaday casriga iyo tiknoolajiyada ka jirta waddankan waxaan markaas maxay tahay dareemay in dadka Soomaaliyeed yihiin kuwa quality leh ee ku nool magaalada Minneapolis waa tahay ma jirtaa wax cashar aad ka qaadatay sida Minneapolis u dhisan tahay qaabka noloshu tahay qaabka maamulku yahay wax isbeddela naftaada ama dareenkaaga ma ku reebto as leedahay alla ilaahay markaa noqoto shaqooyin noocaas oo khibrada aad ka soo aragtay Minneapolis ayaa jira xaqiiqatan waa laba waddan oo mataqaanay midda geeska Afrika ku yaalo dunida saddexaad ka tirsan yahay midda dunida koowaad laakiin wax badan oo aanu mataqaana halkan ka qaadan karno oo ka faa'iidi karno sistemka shaqada iyo mataqaana sistemyo badan laba waddan oo kala sharci duwan weeye laakiin haddana wax badan baa ka faa'iideynaa waan isleeyahay dhanka horumarinta development-iga magaalada maxay tahay wadooyinka shuruucda wax badan baa ka faa'iideynaa waxaan rajaynayaa inaanu xaggaas kula laabano dad badanna halkan u soo dirno train loo sameeyo maxay tahay iskoolada oo kaleeto inaanu wax isweydaarsano mataqaanay macallimiin khibrad leh halkan macallimiinta lagu tababaro dhanka caafimaadka sidoo kaleeto qalabka caafimaadka iyo waxyaabaha waxna aanu mataqaanay annaga haddii halkan aanu wax ka iibsan karno marka runtii wax badan baan ka arkay oo magaalada Boosaaso ka faa'iidi karto bulshada Soomaaliyeedna ka faa'iideyso markii arrintani dhacday kulliba dhulkii aad ka timid aad madaxda ka ahayd magaalada Boosaaso ma lagu soo wacay oo ma lagu hambalyeeyay dareenkooda sidee ahaayeen maxaad ka maqashay wax ahayd runtii wax muddo la sugayay in la mataanayo Boosaaso iyo Minneapolis oo arrin horey u dhacday bay ahayd laakiin heshiiska la saxiixo waxay wax muddo dheer la sugayay maxay tahay TV-yadan aad baa dalkii loo daawanayay soo dhaweyn badan baa loo sameeyay mataqaanay aragti nadiifa oo runtii mataqaanay ku dhahan tahay wadaniyad baa lagu soo wada dhaweeyay intan ka warqabo waxaan rajaynayaa in maxay tahay aan noqono kuwa ka faa'iideysta waa tahay markan Mareykan waynu ka baxaynaa waxaanu aadaynaa halkii aad ka timid adigu aad duqa magaalada ka ahayd ee Boosaaso Puntland waxaa tahay madaxii Boosaaso mas-uulkuna wax walba asaga ayay ku xiran yihiin inta badan administration-ka waxaad nooga warantaa bal dhinaca amniga gobolka iyo degmada dhinaca amniga magaalada Boosaaso waxaan u marayaa heerka ugu sarreeyay baan filayaa in muddo ah gaarto anigu waddanka ayaan ku noolaa muddo ayaan mataqaanay waddanka si fiican ugu warhayay security-giisa waxaan u malaynayaa hadda muddo sanad ah baan waqtiga baan joogaa oo wax yar dhiman accident-ka dhacay ama dadka ma haysta incident-ka dhacay oo wax lagu dilay ama bahalkayga ah waa aad buu kooban yahay wax la tirin karo 10 qof ka yar waxay ka dhigan tahay in magaalada Boosaaso ay tahay 99% meel nabadgelyo ah cid walba ka ganacsan karto investment la gelin karo qof walbaana uu ku dareemayo kii ajnabi ah kii Soomaali ah inuu gurigiisa hooyo joogo waana dabeecad caan ku tahay magaalada Boosaaso inaan qofna la weydiin meesha uu ka yimi waxa uu ka qabanayo waxa uu ka ganacsado waana mid caalamka kala siman tahay waana magaalo baaxad leh bulsho weyn la isugu timi ajnabi iyo Soomaali intuba ay ka shaqeeyaan shirkadaha hadda dhismaha markaa fiiriso kuwa waxbarashada markaa fiiriso ajnabi hindi iyo Pakistan iyo cid walba leh Seriyaan ayaa jooga kana shaqeysanaya marka maxay tahay waa magaalo aad u soo dhaweysa dadka qofkii bartan aanu ka daalay dhinaca kale waxaa jira dhalinyaro badan oo ku nool gobolka oo iyagu waxbarasho ku dhameystay gudaha gobolka dhalinyaradaasi inta badan waxaa la yiraahaa marka ay waxbarashada soo dhameystaan waddanka kama helaan faa'iidooyinkii ay wax u soo barteen ama shaqooyinkii inay ku shaqeeyaan inta badan tahriib ayay aadaan adiga administration-kaaga arrintaas xaggee buu ka taagan yahay maxaad ka qabateen maxaad ka qaban kartaa way jirtaa oo ma taqaanay Soomaaliya haatan wadamada ugu shaqaalaha maxay tahay yar buu ka mid yahay
dad badan oo dhalinyaro ah iyo dad waayeel ah oo aan shaqeynba waa jiraan laakiin anagu ka maamul ahaan waxaan isku daynay in ay helaan opportunity shaqo dhalinyarada ka soo baxday dalka hadaan si gaar ah u xuso jaamacadda bariga afrika ardayda injineerada ah oo ka soo baxay markaan urban plan ka sameeyayno anaga ka dowlad hoose ahaan waxaan wadnaa hadda town plan magaalada ka fulin doono saddex arday ayaan u ballan qaadnay inay ka shaqeyn doonaan sidoo kale waxaan maxay tahay shaqageenay kuwa badan ee 12 arday baa ka graduate garay civil engineering 12 arday haatan hal arday baa igu wardamaysay isagoo aan shaqayn 12 kale waa ay heleen waxa halkaas ka muuqata fursad inay ka banaan tahay dhanka mataqaanay science-ka engineering civil engineering iyo caafimaadka iyo mataqaanay electric engineering iyo mechanical engineering iyo xanaanada xoolaha waxyaabaha base-ka oo dalka laga shaqeyn karo waxa muuqata ardaygii ka soo baxay inuu markaba uu helayo shaqo ardaydii kalena waxa ay ka shaqeeyaan shirkadaha haatan dadka u shaqeeya wax ka bixin jaamacadda Muqdisho jaamacadda Bariga Afrika jaamacadda Boosaaso jaamacadda culuumta caafimaadka iyo jaamacadda Macadkii Bidam iyo macadiyo kale oo magaalada ku yaalay aad uga baxeen waxaan moodaa hadda in dadku la soo fahmay aqoontii laguna qaadanayo qofka imtixaan la soo dhajiyo waxaad arkaysaa hadda magaalada Boosaaso job vacancy ku dhegan darbiyada taasoo xireynayaan boqolaal arday Soomaaliyeed oo wax ka bartay magaalada Boosaaso runtiina wax aad iyo aad mataqaanay loo soo dhaweeyo waxaan rajaynayaa markii investmentigu markuu yimaado dhabta ah oo ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa ajnabiga ah ay ka hirgeliyaan warshadihii iyo barihii shaqo abuurka in ay heli doonaan jaaniskooda laakiin ay ka waantoobaan inay aadaan tahriibka waayo maxaan taqaanay haatan dhibaatada ka jirta waxaan ognahay Tripoli iyo nimankan mataqaanay gafayaasha la yiraahdo habaarka qabay Soomaalidu ma gafay u bixisay Ilaahay baan gafin iyagu waa kuwa gafa dib badan u geystay Soomaalida maalintood waxaan BBC-da ka dhageysanayay tacaddi loo geystay wiil Soomaaliyeed oo ka tagay magaalada Boosaaso iyadoo mataqaanay runtii aad in naxdin gelisay dareenna ku reebtay qalbigayga marka laga sheekeynayo in xataa dhalinyaro Soomaaliyeed loo isticmaalayo inay dil u geystaan qof Soomaali ah oo lagu soo qabtay mataqaanad ama xanuunsaday ama ay isku dhaceen ninka la yiraahdo gafaha oo dhibta badan marka taas aad baan hadda anagu tahriibti u la dirirnaa ciqaab baan marsiinaa cid laalay cidii ku lug leh tahriib marka waxay ka dhigan tahay in mataqaanay waxaan tahriibku dhibaato badan u geysanayo ayna ku sugnaan dalkooda waa tahay kullaba ciidamo si gaar ah u tababaran baa leedihiin oo ilaaliya xeebaha qaab inkee ayaa ula dirirtaan nimanka dadka tahriibiya wallahi haatan maxay tahay hadda maalinka ugu dambeysay intan ka soo bixin magaalada Boosaaso 33 dhalinyaro ah oo la tahriibiyay baan maxay tahay maraakiib wax soo qabtay maraakiibta NATO oo badda ku sugan kuwii tahriibta waday waa qabanay maxkamadda la marsiyay sharci adag ayaa mataqaanay xukun adag ayaa lagu riday gaadiidkoodiina wax la wareegtay dowladda marka cid laalay cid ku howlan waxaan hadda ugu baaqaynaa inay ka baxdo kuwa ku jirana oo ka dhiga adeega baaqa dowladdana dabcan degmada Boosaaso markaan ka hadlayo kuwa baaqaas maxay ka dhiga adeegana talaabo adag baa ka qaadeena dowladda Puntland guud ahaan siyaasad bay ka leedahay tahriibta maalinkastana waxaa lagaga hadlaa shirka golaha wasiirada baaqa ugu dambeeya laga soo saaray baa jiray sharci baana laga meel mariyay in lagala wareego hantidooda iyagana xabsi loo dhaadhiciyo si tahriibtu ay u yaraato waa process socda waa tahay kulliba dabcan Boosaaso waxaa ku yaal xabsiga dadka lagu xiro magaaladuna waa magaalo aad u kulul marka laga hadlayo dhinaca jeelasha Soomaaliya oo dhan guud ahaan xoogaa waxaa la sheegaa in ay jiraan culaysyo badan oo nafsiyan ah oo dadka ku jira ayna haysanin agabkii loogu talagalay xabsiga inay ku joogaan ama ku noolaadaan haddii noqon lahayd qaboojiyaha sariiraha ay ku seexan lahaayeen cuntada ay cunan lahaayeen adigu degmada Boosaaso ayaad waxaad ka tahay duqii magaalada xabsiyada ma la socotaa ma kontoroshaan haddii aad aragtaan se wax way qabataan xabsiyadu waxay hoos tagaan wasaaradda cadaaladda cadaaladdii iyo diintiina ee mataqaanay wakiil uga ah dowladda markastana jeegareysa waxaan aaminsanahay xabsiyada ku yaala Puntland inay yihiin kuwa ugu casirsan ee Soomaaliya haatan ku yaala si weyn looga shaqeeyey maxaabiista ku xiran markaad aragtid ama la booqdo runtii aad dareemayso inaan maxaabiis ahayn waxaana nadaafadooda qaybtooda shaqeeyaan oo xirfad la baro
kuwa waxa la baraa maxay tahay mechanical system ee balanbarki ee maxa la yiraahdaa all wixii technician ah oo dhan baa la baraa ee madqana carburetorki baa la baraa electricity baa la baraa ee steel fixerki baa la baraa madqana ay bulkeetiga sidoo loo sameeyo la baraa dad xirfadlayaal iyagoo waxa ka soo baxaya marka runtii nasiib fiican bay leeyihiin dadka ku jira xabsiyada Puntland oo iyagu inta dambi galeen haddoodi markay dambigii waqtigooda ka dhamaado banaanka soo baxay ku ugu jaaniska fiican oo shaqeysan karay bay kamid yihiin waana sida caalamka ka jirta waa tahay een magaalada Boosaaso inkastay magaalo weyn tahay magaalo garacsan tahay bulshaduna ku badan tahay haddana een waxa la tilmaamaa dhinaca traffic wadooyinka inay aad u cirir u yihiin ee dhinaca qashinka ayada laftigeeda ee inkastoo dadaal la muujiyo lagu nadiifinayo wadooyinka ama meelaha indhuhu ay qabanayaan haddana ee xogaha waxa la yiraahdaa maamulku uu ka gaabiyay arimahaas maxaa ka jira arintaas adigu hal sano ayaa xilka joogta maxaa ka qabatay ee wax badan baa ka qabanay ee dhanka wadooyinka hadda ayaan ku jirnaa shaqadeedii waxaan ka dhigeynaa magaalada Boosaaso wadooyinka qaybtood inay hal haad noqdaan oo dhinac loo galo iyo madqana one way iyo two way inay kala noqdaan wadooyinka qaar baa one way noqon doona kuwa waliba halbowlaha ku yaal oo aad jaamkoodu badan yahay one way baan u isticmaali doonaa ee qalabkii iyo calaamadihii iyo madqana ay systemkii loo marayo iyo ciidankii ee ilaalada wadooyinka oo ka hawlgelinayaana diyaar bay yihiin ee waana bilownay hadda madqana ay maalmihii iidka iyo si fiican baan uga hawlgalnay ee qalabka waxaan ka soo sameeynaa dalka Oman wax way maxay tahay wuxuuna noqon doonaa ee mid wax weyn u tari doona magaalada Boosaaso ayatiinka dameetona madqana ay ee horseedi doona in madqana ay magaalada Boosaaso noqoto magaalo caalamka lamida wadooyinka qaabka loo maro shuruucda wadooyinka sidoo kale nadaafada hadaan u soo laabto ee waxaan aaminsanahay waqtigan in waqtiyada ay ugu bilicsan tahay magaalada Boosaaso tahay waxaan isku daynaa inaan ururino meelahi ku taafadaha la oran jiray oo wadooyinka 20 sano qashinku daashaday haatan meelo kamid ay beereeyeen ee wax badan baan madqanaay nadiifinay ee qalab badan ku yii dawladda hoose iyo kuwa ganacsata Soomaaliyeed leeyihiin magaalada joogaba waanu isticmaalnay ee runtii maxaan isdhahi karaa habeenkii baan nadiifinaa wadooyinka Boosaaso iyo waqtigan waa waqtiga ugu bilicda sameyd company baan hadda madqanaay 3PP oo dawladda iyo ee company ka dhaxayay baa la wareegay ee qashinkii guriguri baa looga qaadi doonaa albaabkiisa ayaa waxa la dhigi doonaa caagi ee waana la bilaabay hadda intan soo maqnaa waa la bilaabay oo la dah furay ee kadibna wax iska bixin doonaanin wax yar maalinkii wax laga yeeyay inuu $2 bixiyo qofku laakiin haatan bishii $4 ama $5 wax noocaas uu bixinaya waxaana nadaafadii ayaa wax ugu soo kordhinaysa qofkaan aysan ka waran ee waxa wakiilka dawladda hoose inaga qaad qofkii aan haysan hadii aan waa tahay ee dhanka kale hadii aynu u yara leexno dhinaca ee korontada iyo biyaha ee dad badan oo qurbo jooga ayaa maalgashi ku sameystay xagga guriga ka dhistay ee kuwa kale waa ay degan yihiin inta badan marka ay soo noqdaan waxa kala dhan waydu ku amaanaan laakiin waxay dhahaan ee korontadu aad bay u yartahay ee biyaha qofku waxa uu sugaa in muddo ah marka arimahaas aduu ma la socotaa ee biyaha maxay tahay hadda ayaa processkoodu socdaa ee lacag aad badan baa hadda loo helay oo madqana ka badan 5 million bahata gacanta lagu hayaa oo lagu soo jiidayo biyaha iyagoo laga soo jiidi doono ama gaaca ama meesha la yiraahdo xamur ee maxay tahay oo laag u dhow maxay tahay markaas waxa noqon doonta ee biyo macaan oo natural ah la soo jiidaya haddana ayaa hawsheedu socota ee shirkada gumkana runtii wax weyn bay ka qayb qaadatay ee qaybta biyo gelinta ee waa dhab oo guri kasta oo dhisalama gali karo magaalada maalinkii 15 guri 10 guri baa dhisma ee lagama gaaro haddii kale waxa dhici doona intii hore biyo u haysatay biyohoodu yaraan doonaan marka runtii magaalada Boosaaso xodon bay ku tahay biyaha 13 mitir baa lagu gaaraa 10 mitir baa lagu gaaraa meelba in baa lagu gaaraa ee booyada badan baa shaqeeyay oo magaalada biyo gaarsiya ma dhacdo sida magaalooyinka Soomaaliyeed ka dhacda qaybtood in biyo la'aan ka dhacdo oo madqana magaalada Boosaaso ay ka dhacdo korontada waxa weeye waxa la isticmaalaa maxay tahay generator loo isticmaalayo madqana diesel ee runtii hadan dabka la dhalin markasta qaalib u ahanaya laakiin koronto 24 saacadood damin baa joogta wadanka ee dad badan aan awoodin way jiraan waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala mustaqbalka inaan wax weyn ka qaban doono qaybta korontada waxaan nagu maqalaa in shirkado ay ku haystaan contract ama heshiis dhinaca korontada iyo biyaha shirkadahaas qaab cinkeya ayaa ula xisaabtantaan ilaa bulshada iyo shirkadii waxa u dhaxeeya waa mas'uuliyiinta adigu degmada aad joogto shirkadaha jooga
قاب كبيها إيدتك ولا معامليان أما جلنتو ذا أما وقتك الله ضلبضي إني بيها وسوق جليان أما دنا على العجها محاك لا سعطان محاسك شركة ذا بيها وحوي يكرنت ذا وشركة الدولية دنا بريفتك حيث هذا بسوين أي أقابل سن دولة بنتلان وحي متغنى إنرجية لكن وحي خوسي ماذا ملك استيجو أكتوبر دقمد أي مركز جوغان كنت معامل هذا في عمان قد حية شركة هذا كهول كباصة صور إنيو إيو قمكو وحبذن بين أوقابتان بالشدة مساجد دي بداران محايتوي وحي داران محالة يرهضاي أنتي فسيلتي دقمد قدبين هاي بيقابتان وحن صورك كرا ميلها أوبادان دقمويكو قدبين متغانا شغدي لوغة باحنا إن الشعب كوقابتان إنت الدير تايو ميلها بابلك أحبا إن السيحة قرلا آنا لو قبطه مركا محيطي رنتي آدي آد بمتغانا أولا كسنتي حالة شغوه إيها تنكجرت واتاي سيدا أخو تراشان قاديدك ترادة بضن قبلك أما الدقمدة كو بضن أما كو حمولك هالنغضان أما كو حرقة هالنغضان كو سيدا بكوز مركا آد تيفيقة كدا وطا أما سورادة آد عرفته واحد مدى إني سي شغو لحيا سيهين لنا عاس إيغا نبالنا قورن كانترول كو نعمة لكن سكورة تجام يسوى دنكا معناها دنكا يجن بتجلي ذهدا بابورتي واحد أركيسا لبجاري وسكوت لافا يسيق قاب عن سيفتي وافق صنعين وأصل هذا هي أما وحبي دلي كران أما وحبي كل كران أنت بدلنا إن قبل هذا سو حلاج الشيء جا إن أكسينتي وإن وان إلا تن لو قياسه مركا أرماها سيدنكو محاكلة سعتر والله مقالين بدن بان سوتشوري وحكم بتاعي بوصاصه مقالينك هو أكسيدين كير مركا قاعدت كلي هذا مقال هذا حدا لما رأي لكن وحي قدره لما هو استاجي كرو عيدن كنا بتقليده ودوينكا أيك هول كلا إيه أيك هلا حاجة وحي سكود عنا إيه أيك شرعية مرسية مركا معتي قيبتاس أيه قابل سن رنتي نصف عنا تشغل وقبطه معتي عبشوين بضم وقيم هذا شعبك ويريهين ملك استعدون كل جوجنا عبشدو ويجري يسايو تكل مرنبة إلى يوم القيامة عبشدو ويسقصون يسايو إلههم بودتك قنعين كرا لكن أنت ضبطة محيطي شغل لوقة من كرو بالشدة لون خدمين كرو محيطي سيستم كي دولة بوتنان بقول كي بقول تدار كده وقار سيسا هدي عليهم واتها إن حلك أنت اللي قود دورتي كل مدد اللي وشي ياسينو حادوني سأنا وتكتب بالشدة هذا هدا هو جامي هوتها رنتي واحد دوني يا مقالة بوصاصو حلك هذا وح يقول كل فيبا إن أن بوساس أقطعه وحي بريتوله وآيان أنا يقول أنا محيطي قريب كهيدات كا محيطي وآي دونه تاريخ دونه محيطي قريت دون تو إن شاء الله تعالى وتبدأ أقومهم سنة واحد كم إذا هم قالوا بوساسه باورت وحي كبح ظلامي قد دقمه يكوب حاية بوستيجام هذا أول سنة وين ويكبح عن جديدك تاسو كلا قاعد أنت علاس كي ترافيك كجرت مقالة بوساس كا يعني قريب كم إذا هذا حوصا مين أن بوستيج دي مركو جوه الرئيسي laga hirgeliyo magaalada Boosaaso waxaan uga tagi doonaa oo haatan gacanta ku hayna bisha 10 bilaami doona insha Allah taala sport complex dhamaystiran oo football iyo futsal iyo maxaytay basketball iyo kulli ciyaarihi dhamaystiray doona waana markii ugu horeysa laga hirgeliyo magaalada Boosaaso ama kan kali ah ku yaala bu noqon doona Soomaaliya oo ciyaar badan isugu yimaadaan sidoo kale waxaan iska sameeyna markii ugu horeysa public pitch waayo waxyaabaha aan arkay magaalada Boosaaso ku arkay waxa kamid ahaa in magaalada Boosaaso qardho iyo garow iyo galcayn aan wax farqi u dhaxeyn maadaama barrigi laga degay magaalo kasta waxaan hadda dadka ku encourage gareynaa inay distan xeebti inay degaan hadda magaxidu ugu horeysa laga furi doona xeebta oo si casri loo furayo aan qayb ka ahaa oo taladeeda iyo mataqaanay ee bushkareynteeda aan qayb ku lahaa xataa dadka milkiilayaasha guriyaha aan maxaytay soo helay oo la soo hadlay muhiimadduna waxay ka ahayd oo aan iga ahayd in maxaytay lillaah aanu ku shaqeynaya in dadku xeerta bartaan lana dego waxaan ka sameeynaa public beach markii ugu horeysa boosas laga hirgeliyo dhalinyaradu markay kubada soo ciyaaran ka kafeeyaan waxaan galin doonaa laami mustaqbalkana waxaan rabnaa inaan cornage ka sameeyno oo markii ugu horeysa laga hirgeliyo Soomaaliya cornage hadii Allah wada ogolaado dhawaan baan hirgeli doontaa waxaan sidoo kale ku taameenay muddo dheer inaan arko Boosaaso tambalayn leh ilaahay markuu mataqanay gartay inaan noqdo maayirka magaalada Boosaaso waqtigeedii ay noqotay inaan maayirka noqdo magaalada Boosaaso dadaal dheer aan sameeyay waxa ku guuleysanay inaan helno
تون بلنكي مقالة بوساسو يقاب بسمتك يلان لحيد مقالة قابتك وحانو سمايني ومتغاني أسسمنتي وحانو سمايني كونسبتي تون بلن وحانو قد بني هايدي هي نقع عاويناي وحي هايدي سو سمايني ساقو الرسمية جي بي اس باكو قادين محيطي هادان وحالة سو سمايني نقشدي وحاباس كريي قول أحد دقان كهادا كالفردق قد ميي بيش أكتوبر إن شاء الله تعالى وحبرامي دونا تون بلنكي لبضل إنعي مقالة وفيديسو dhan aan 9 kilometer dhan aan 6 kilometer waxaan noqon doontaa magaalo ka duwan magaaladii hore lana mid ah magaalooyinka caalamka waxaan u maleynayaa inaan magaalo la mid ah Soomaaliya sida Tumbalankaas u hirkalo aanay ku jirin haatan Soomaaliya kana jiri doona insha Allah ta'ala waata een magaalooyinka kale ee ku yaala Soomaaliya ama Puntland ee waxa ay leeyihiin meeyro xirir inta leeg baan ka dhaxay runtii kullay maayrada haatan jooga Puntland واسنا غنا ما يرده كلاته لكن ما يرده بطلان جوجا وحنو لنا هاي أور القبل اللي يرهدو وما يرهدو ده نسوي مادان ويسوقنا مشاريع دي سجارة كيسة كفولية حقان الله دارته قدامي كحقان له قدامي له حقان قدنا له مركز سيستم كا إسكحير كي ما يرده أدبو شقيا دنكا هدي علينا واتها هي إن إنجنيري وقت قصير قبل عوديش وحكسيني فرصة قدام بس هل دقيقة وما دسوا ماليات يكون داونيس الدنيا دا على ذي جوكتي سوالي كيبل كلا سعطة بحد هذا ummada Soomaaliyeed marka hore waan salaamayaa marka xigana waxaan rabaa maxaytay inaan markasta ku baraarujiyo tilmaamona inay muhiim tahay in laga shaqeeyo wadaniyada in laga shaqeeyo dalka Soomaaliya sidoo u hagaagi laha in qof kasta uu isku dayo inta uu waqtigiisa qof ka badan ma taqana ilaahin baa qofku inta noolaanayo laakiin qofku inta shaqeyn karo waa inta ilaahay 6 sano ka gaaray hadii ilaahay nafta u daayo inta aanu taariikhu uga tago dadka una shaqeeyo iskuna dayo inuu matqaanay ka shaqeeyo wax wanaagsan inta wax xumaan ka shaqeyn laha waa tahay aad iyo aad baad u maashantahay daawadayaalkaas waxa uu ahaa duqa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari Yasiin engineer Yasiin Mire Maxamuud oo booqasho ku jooga magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota barnaamijku waa barnaamijkii caawiye awl barnaamijkan waxa soo saaray siyaasi Ciise Salaax dhinaca farsamada isla siyaasi Ciise Salaax iyo Sharmaaka SJ xiriirinta barnaamijku waxa uu ahaa aniga oo awl nushra انت ان برنامج كلام مدى داود يال دب وكل منه وحان انك قلتك يا دمانتي انيقي مير كريسيات يشر ماك انه بتقليو امان الله اسألك دنبه وحي السلاح وانكم ما سنتين داوشي دين صومالي تي في اوف مرسوطة ايو صومالي كيبال